بسم الله الرحمن الرحيم. أنا واحد نوت هاي فرحت وين بنوت هاي شلينا مالين بركيسان ونكسن بيهاي وحن كسوق قلب قال لي بنيجي بوقت بورما ورنتي أنا مسنا هاي بنيجي ده نوع عاسيني هين كوا وما ذهب بدلا مركز لأن يرد اللي يقول يري قرآن كي آخرسك وحنا مسنا هاي إن دتك أو مسكحدو دا قول الغشبة إنه كهر ريسو وحكستا وحانو كم بداحاين أنقون حلبهين دادكي تعلا إنبورة من لابري وين أيالاتو وحانو إلهي وحمد نغينا إنه نوتشوغنو مانتا وآي كم بتاعي ميالها عن مانتا بوغضي لابري ريقا عصوب مقادة بورة ما أيالان دونتو وحانو أمها نقينا وسارد وحبرشادة يمايرك بورة ما دادال كودا ومشروع واحتر له ومشروع لحالة وحكرون لهم ويسكر دبانا يعني لكن مكتبتها آخر سكو وميلها اينو تشيل بتشيل وكاد حلايو وحل دونيا مانتا يدوان بوغاولين بين دو تاغن هاي لكن وحل ربا بغل سنك بعدين لأي دادو لابريريغان وحيا لبوغي لديغي حندرين يزاقو بوغاق دون كمكة دبر قوضي با لغي عبايين لغي هل لابريريغي دا تاريخ تا دير له مركاها دياد بانو هم بليرينا ورك دولو دا هوسي iskaashi wax kala barasho maayir kasto oo magaalo joogana markuu magaalada kala tago waxa farxad gelinaya wanaaga iyo horumarka ka socda waxaan ilaahay uga baraya maayirka boorama in ilaahay la qabto in ilaahay riyada weyn uu sido in uu gahay riyada iyo dhaqaalaha oo haya sida uu kala tagan yihiin iyo kala fog yihiin in ilaahay subxana wa taala allah u fudaydiyo shacabkayga aan jecel reer boorama waxaan ugu baaqayaa sida qudhaatay magaalada ku dhisan karaan waxa weey cidna inaanay eegin iyaguna cashuurta bixiyaan وعشورتا يودي بتان ماير كودا ماير كودا ناوحان قدر دار ميا إف سي آخرين رو راكسان نغون والانا دي ألا مدحنا قدقاي إنو عشورتو دا يردد كامساكين تاو إلاليو ومالين بوحيا يو قويسو ودي يسكول يا MCH وقبتا إن شاء الله وولانا انتا كفل ايو وولانا انتا كو اغهي مركا وحان رجين يا إسكاشي قابل شدا يدورد دهو ساعي ودقبان ايان وحان كلون فل يا بور مين كهير قشو مشاريع إسكاشي oo markaasii dadka iyo dawladda hoose ay wada qabanayaan asaas u maalan lagu gaaray halka loo socdo magaalooyin ku tartan bay ku jiraan maayirka boorama tartan ka magaalada boorama wuxuu gelin karayaa oo kaliya ta hadii dadku ay la qabtaan markaasii tartan ka lagu wada guuleysto oo booramada aynu doonayna inaanu helo loo sameeyo raxiim markaad waxaan u mahadnaqayaa ilaahay baa mahad iskale inoo suura galiyay mar labaadna waxaan soo dhaweynayaa maayir cabdikariin mooge iyo xildhibaan yaasiin oo hargeysay nooga yimid maanta oo ka soo qayb galay bandhigii bugaagta boorama waxaa kaloo u mahadnaqayaa xildhibaan golaha deegaanka degmada boorama maxamuud sheekh ibraahim ayaan leh injineerka dhisaya ee brothers construction iyo saxaafadaba waxaa aniga farxad ii ah maanta inagoo joogna bandhigii bugaagta boorama inaynu booqasho ku soo marno librarygii boorama public library oo meel fiican maraya waxaa ahayd muddo dhaweyd markii aynu dhagax dhigaynay waxaan uga mahadnaqayaa xukuumadda Soomaaliland madaxweynuhu ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda waxbarashada kaalinta ay ka qaateen in boorama ay yeelato library librarygaasi oo noqon doona mid u faa'iideeya dhammaan gobolka iyo dadweynaha reer booramaba waxaan rajaynaynaa mas-uuliyadihiina loo igmaday qayb ka mid a oo bilow ah inay tahay waxaan rajaynaynaa inay halkaasi ka sii socoto cid kastana kaalintii ay ka qaadatay taariikhda ku suntanaan doonta waxaan kaloon ayaan la uga marakacayaa in maxamed xuseen maydhane maayarkii hore isagoo oo joogay markaa maayarka ahaa aan ka ololeynaynay sidii boorama ay library u heli lahayd ayaan lagu ku sharfan yahay waana ku ammaanayaa in wakhtigaasi aan maxamed xuseen maydhane ugu tagnoo nidhi boorama waa in dhul laga helaa library laga dhiso anigana ilaahay baa maanta igu simay in aniga oo maayarka ah aan dhulkii bixinno wasaaradda waxbarashaduna ay dadaalka ay gashay ay timiday in la dhiso waa gabagabu ku dhow yahay waxaan rajaynaynaa in qaybta dhimana aynu ku sii darno laakiinse dee waxaa dhimaan in la qalabeeyo waxaa dhimaan in boogti la keeno waxaan cid kasta ugu baaqaynaa hadday tahay xukuumadda iyo annaga oo diyaara iyo qurbajooga iyo dadweynaha reer booramaba nolo waa gabagaba meeshii laakiinse qaybtii dambe faceki labaad baynu gelaynaa cid walba aan uga mahadnaqaynaa
دمان واسود وين يا عبد الكريم يا حلبان كي يعد كستاء ما أنت نقصاب وقتي وإلى هاي مهدي وحكران نقصاب بيري وسير بستال وسير كيكة وسارد ده حبرشة ده استجنا ونقول ما هذا قاعد نأكل أنت وكقاطي دهال بدن بوجليه تاريخ بدن بوكو سنتين يا هاي مركز نقطة سيد ليبريري يعني ودس ملها أنت أصلا شعر بدهال كجاي وحنا ولي بصورة قشري مر أنت ويسوي شو waxaa badan baan ku wada soconay waan uga mahadnaqayaa bustaale iyo wasiir toorno iyo cid kasto oo qayb ka qaadatay waan mahadsanahay runtii mid kamida guulaha ugu waaweyn ee ka turjumaya horumarka bilaadnimadu in maanta joognaa library-gan taaganahay wuxuu ahaa rayooyin fara badan iyo hami ay dhalinyarta magaalada Buurama ay ku hamiyeen wuxuu ahaa qorshe dhameystiran oo barnaamijka xisbiga kulmiye ku galay campaign-ka ahaa oo ay sal u ahayd in gobolada dalka oo dhan laga sameeyo goobo wax akhri soo dirood ay maamusho kii Burco uu socdaa kii Ciire Gaabiye Laascanood miisaanada imi ku jira kii Boorama waa kan adarkaysan maanta duu joogno kii Gabeel uu dhamaaday kii Barbareeshiguna uu dhamaaday dhamaan sectoriska lagu talagalay wax akhrisku wax ka yimaaday waa mabaadiida bulshada loo sii sheegay ay dawladdu fulinayso wasaaradda waxbarashadu waxay wadaa mashruuca waaweyn oo kooni koow ka yihiin bulshada iyo iskaashiga ka dhaxeeya dawladda dhexe iyo dawladaha hoose wax weeyaan waa wax wada qabsi wax iyo wax wada lahaansho iskaashi waxaan mahadcelinayaa maayarka oo markii aan bilaabinay halkan ahayd degsiimada deganaayeen oo runtii qaadatay in waqti la isfahmo waqti ay ku qaadatay in la hirgeliyo sidii mashruucan u guuleysan lahaa goobta wax akhrisku waxa ku soo kordhin doontaa magaalada Boorama in ardaydii aan haysanin library-ga inay helaan goob wax ku akhristaan oo dhameystiran haday noqoto qalabayntiisi iyo haday noqoto buugaagtiiba taas waxa ku imanaysaa waa iskaashiga bulshada iyo iskaashiga maamulka degmada iyo dawladda dhexe wasaaradda waxbarashada waxa ka go'an in la hirgeliyo goobo fara badan oo akhriska ah in la hirgeliyo goobo fara badan oo bulshada ha fikirkeeda wax laga bedeli karo waxaan mahadcelinayaa dhalinyartii dadaalka badan soo gashay ayaan leeyahay kamid hayeen maxamed umar ay kamid hayeen oo ogaahay xilligii ay ku hamiyeen in la helo magaalada library yarato waa 12 sano ka hor dadaaladaasi soo joogtay waxa ku yimaadeen runtii waa hami markii barnaamijka la qoreyna fikrihii ugu badnaa ee wareysiga la qaadabay qayb ka ahaayeen kaasina waxa suurta gashay maanta inaynu taaganahay isagoo dhismihii aan dhamaanin rajadii markaasi la qabay waxaan mahadcelinayaa maayarka xildhibaanada golaha deegaanka isku tiirsanaanta iyo iskaashiga ku timaada runtii inay wax badan noo fulaan horumarka ino balana fariinta iyo dardaarankaana kulli doorna waxa leh maamulka dawladda hoose doorna waxa leh dawladda dhexe labada iskaashigoodu waa ka inuu doonayno in wixii ka dhiman qabyaatirkiisa ay buugaagti noqoto ay wasaaradu hadaba gacanta uga hayso 15 buugin ku dhow kuraas iyo furniture kuma kigaadheena waynu helaynaa duu lahaydo wixii kale dhisme ee loo baahdana iskaashi bay ku imanaysaa marka bulshadu markay u diyaar garowdo inay isku kaashadaan horumar inay isku kaashadaan wax wada qabsi inay isku kaashadaan inay diplomat ka qayb qaataan waa la gaari karayaa taa waxa ka horeysa aaminaadii isku tashigii iyo qorshayaashii dhameystiran insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wada guuleysano guul baan rajaynayaa library-ga aan u taaganahay dhamaadkiisana waan isku imaan doonaa haddii la yiraahdo wada shaqaynta guud ee iskaashiga maayarada ka dhaxaysana waa tusaale wanaagsan oo ka turjumaysa bulshadeenu inay jiraan dad soo socda oo transformation kaan u baahanahay inay systemka hoggaamintiisa soo galaan aan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee doodaha loo wadaagayo aqoonta loo sheer gareynayo la isugu gurmanayo waa wax aad iyo aad ugu farxo aad iyo aad u mahadsantihiin hammigii 12 sano oo rumoobay oo rumeeyay maayirkeena degmada Boorama Maxamed isagoo halgan badan aan soo wada galnay isaga laftigiisu si fiican buu nagu warhayay wasaaradda waxbarashada markuu joogay iyo markuu enjoyed iyo meelaha badan ka shaqeyn jiray dee halgankan ku jirnay 10 sano oo maanta noo rumoobay waxa anigi iyo maayir mooge isna in badan buu ilaa meelo badan buu nala tagay khayr Allah siiyo isagoo hammigii aan ku hamiyeynina uu qayb uu ka ahaa markaas waxa mahadnaqa guud aan u jeedinayay gaarba maayirka degmada Boorama oo xilligiisii iyo waqtigii hami badan ugu jiray ninka noo rumeeyay taariikhda ku suntan waa isaga Maxamed oo mahadsan tahay maayir moogade hami badan bay nagu jiro maanta de goob joog badan tahay isagoo dhismi meel fiican maraya aad baad golaha deegaanka oo dhan
degmada boorama gaar ahaan oo xiliban maxamuud garabkayga joogo halgan ka 10 ka sanaba way aad bay goor hayeen laakiin ragii ku dhiriiray wax badan la furdaamiyay iyagay noqdeen dem hadda boorama dhamaanay haysa gobolka aqoonta oo bila maktabada ceeb ay nagu hayd maayir ceebti adiga maanta asturay aad baad بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laage fursad ee goolato shay kubeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber hal Somtel caalami